الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي. وعبد الرشيد علي شي محمد شعبك الصومالي سبحان وحرب عينان كهضل مدحونا الصومالي حاسي محمود iyo madaxweynaha Kenya William Ruto iyo Saciidani iyo Axmedoobe saddexdaas oo isku jeel ah oo la sheegayo William Ruto iyo aad ay sheegayaan ayaa ku casumay Dani iyo Axmedoobe inay Nairobi tagaan si looga shaqeeyo laba qodob. Koow, in madaxweynaha Soomaaliya xilka laga qaado la tuuro oo loo kiciyo qolooyinka mucaaradka. Qodobka labaad, in Axmedoobe sii joogo Jubbaland iyo Kismaayo si joogo sidii uu joogi jiray waagu uu joogay madaxweynihii kooray William Ruto Uhuru Kenyatta. Arintaas aan raaw markaa inaan fikirkeeyo ku darsho subaxaan saaka warkeena waxaa salugu aydan quraanka qaala taala wa taqu fitnatan la tusibna alladina zalamu minkum khaasa wa'lamu anna allaha shadidul uqab. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. سومالي ذا انت هذا بضان دقان كذا يا عادة يا كالتر كذا وحاكم ذا دادك حمانتا سمينا يا إنيسا اسكا قبانين بل اسكا دا إني اسكا قبتان إني أصع بيان ama qabyaaladha ugu sacabiyeen ama lacag la siiyaha ugu sacabiyeen ama waxa uu ka shaqeynayo uusan information iyo macluumaad ku filan ka haysanin ha ugu wacnaato oo wacyigiisu ha hooseeyo. Soomaalida waxay caan ku tahay inaysan dadka khaladaadka sameeya ayna ka hortagin ayna iska qaban ilama midi calool ku tagto ama ilama waran uu calool ku tago ama illa ma xabad ay calool ku tagto iskama qabtaan. Waxaan ugu wacan dulmiga baa ku badan Soomaalida, manaa dhaqankeeda iyo kalcharkeeda waxaa ka mida dulmiga baa ka mida, waxaana keenaysa diin la-aanta keenaysa oo Soomaalidu inta badan waa iska maxamedaan. Maxamedaan waxaan ka wadaa 1991 markaan Yurubta soo galay baan waxaan la kulmay niman si serbigii soo laayeen oo muslim oo Bosnia la yiraahdo. Marka khamradu wuu cabayaa, biirta wuu iska cabayaa, sigaarka wuu cabayaa. Marka ay raahdo muslim baatina waxaan ma iska deysaana, wuxuu ku leeyahay war anaga maxamedaan baan niyo mar hadaan nin maxamed rumaysanahay waxaan kala khamrad iyo sigaarka dhimanay mar hadaan anaga muslim nahay oo maxamedaan nahay maana nin maxamed baa yaa rasuulka meesha ku dhilaa wuxuu ku leeyahay maxamedaan ana anna maxabar kan taageersan raacsanahay oo rumaysan in rasuulka uu ka wada muqta. Marka waxaan Cabdirashiid uu sheegayso oo biirtan iyo mataqaan khamra iska cabeynay sigaarkan iyo waxaan mar hadda muslim lahay dhimaro ku leeyahay. Marka waxaa ka wada Bosniyiintaas macnaheedu diintaysan aad u garaneyn Soomaalidu marka waagooda hore Bosniyaantaas la mid ahayd oo diin ma aqoon, laakiin hadda waa iyaha dambe barashada diinta way bilaabeen, laakiin saas ay tahay si oo cilmi oo bartaan waxay u bartaan magac xoo yar buu baranayaa, deenna waa iska deynaya uu ka tagayaa quraanka xoo yar buu ka badan ka baranayaa uu iska tagayaa axaadiis xoo yar buu ka baranayaa uu iska tagayaa fiqiga wax yar buu ka baranayaa uu iska tagayaa xooga ayaamo uu barbaranayo kadib waa iska tagay adduunyo kale iska daba galaya. William Ruto marka idaacadaha Soomaalidu sheegayaan dani buu ku casumay Nairobi, Axmedoobe waa ku casumay madaxweynaha Soomaaliya Xaashim Maxamuud sidii xilka looga qaadi lahaa mucaarad inuu ku kiciyo ayuu ugu yeeranaya. Qodobka koowaad, Axmedoobana jubbooyinka suu sii joogi lahaa oo danaha iyo maslaxadda Kenya uga sii shaqayn lahaa ayaa labada nin lagala hadlahayaa.
warku markuu saa u dhigan yahay kuwa Soomaalida oo marka William Ruto iyo Saciidan iyo Axmed oo arinta ku raacsan kuwan ka hadlay waa kuwaas ayda quraanka kuwa u soo qaatana waa kuwaas William Ruto waa nin Kenyaati ah shidaalka badda Soomaaliya Lamu iyo Kismaayo oo raacis ku jira oo hadaba idaacadu sheegay inay qodobayaan shirkadii shidaalka oo Kenyaatu meesha ay keensadeen danihiisu fiirsanaya waxay kaloo Kenya rabaan ilaa marka inay qaataan jubada dhexe inay qaataan jubada hoose inay qaataan shabeelada hoose oo marka inay qaataan geedo inay qaataan afarta gool bay qaataan bay rabaan marka William Ruto maslaxadaas asaga Kenya u xaqiijinayo adiga Soomaaliga oo marka Saciidan ku raacsan in Haashim Maxamuud xilka laga qaado oo mucaarad lagu kiciyo oo ku raacsan ninka la yiraahdo Saciidan iyo Axmedoobe in Axmedoobe uu Saciidan ku taageero inuu Jubaland sii joogayo Kismaayo Axmedoobana uu Kenyaatiga shidaalka qodanaya iyo shirkadaha shidaalka ay keensadeen oo Carab iyo Reer Galbeed isugu jira inuu xoogaa yar ka qaato oo uus iyo madax iyo calool iyo mijo ah la siiyo asaga Axmedoobe shidaalka shacabka Soomaaliyeedna ay qaataan shirkado Carab iyo isugu jira shisheeye taageeradaas ku taageerayso maxay tahay marka waa khalad weyn Xasan Sheikh Maxamuud iyo Saciidan iyo Axmedoobe dalka Soomaaliya saddexdaas keeba u fiican marka loo bandhigo shacabka Soomaaliya maslaxadiisa maxaa Sheikh baa ka shaqeynaya ma Saciidan baa ka shaqeynaya mise Axmedoobe baa ka shaqeynaya waxaan ku cabireynaa saddexdooda nin walba wuxuu ka rabo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dantu kaliyan ku cabireynaa su'aashaas aan idin weydiiyo shacabka Soomaaliya koow waxaan ku hormaray madaxweyne Soomaaliya Haashim Maxamuud koow horta madaxweynuhu mar hore soo noqday markaan waa markiisii labaad waxay u badan tahay inuu rabo inuu ka tago sumcad iyo sharaf iyo magac inuu teeramkan dambe ku dadaalayo inuu ka tago maadaama teeramkiisii kuwa lagu xamo jiray corruption iyo musuqmaasuq iyo maxaanku u yiraahdaa lacag urusi waxyaalo fara badan lagu dacaydeen jiray xilligiisii hore inuu hadda xilligan waxaas ka soo kabto oo maadaama cumrina uu joogo laba jeerna Soomaaliya madaxweyne ka noqday hadda afartan sano oo dambe inuu ku dadaalayo inuu waxun la taaban karo oo hadhow lagu xuso oo leeyahay dalka intaas u qabtay oo wanaag ah Haashim Maxamuud sumcadaas uu ka tagay ayay iyo hadda asaga halkaas u socdaa sida idaacadu sheegayaan ama asagaba afkiisa uu ka sheego hadda khadku ku socdaa marka iyo tareenku sheegi jiray weynka badan Haashim Maxamuud meeshu ku socdaa waa halkaas waa nin leh laba jeer baad madaxweyne noqotay taariikh lama ilaawana ama wax dalka dhaxal ah oo Soomaalka dhaxasho wanaag ah u qabo ama shidaal soo saar dheh ama lacagti soo daabac dheh ama ciidamaan shayo xalna fadhiisheeyaha madow iyo cadaan iyo carab dalka saar dheh ama alshabka hadaba gumaadka ku bilaabo waxa ay u dhiman yihiin markii laba hadda u bilaabaya dheh waxyaalo fara badan oo Soomaalidana wax u tara mustaqbalka iyo hadaba asagana magac iyo sumcad u noqdo teramkiisii hore qaladka lagu haystana saxa hadeertaana sharaf iyo magac u soo hooya inuu ku dadaalayo ayaa idaacadu sheegayaan asaguna sheegaya inkastoo dad badan oo Soomaali afka qallucinayaan oo dhahayaan Haashim Maxamuud ba khair sameynaya waa nagu adag tahay haddana taas quraanka diidayo xadiis nabiga diidayso
waxa weeye qofka asagoo gaal oo mushrik ah mu ka toobad keenin kara kasoo noqon kara waaba si qalad yar oo maamul iyo ku saabsan madaxweyne maxaan ku raadaa qalad uu galay 4 sano ka hor inuu saxo wax weyn maaha